بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعشر كيني سديدات ahaa weydiin iyo warcelinta kuna saabsanaa al-axkaam al-mutacalliqatu bisiyaam allatii laa yuxsinu bilmuslimi aljahlu biha, axkaamta ku hareereysan soonkeenna, taas oo qof kasta oo muslim ah aysan ku habboonayn ama u wanaagsanayn inuu moogaado oo jaahil ka noqdo, ee ay ku habboon tahay tacallumuhaa wa macrifatu axkaamihaa, xukumkeeda inuu barto aqoonna u yeesho. Wa fiiha bacdu almasaa'il almucaasara, waxaa ka mida masaa'il mucaasara allatii yakturu su'aalu canhaa, oo xilliga kan isweydeentooda ay badatay. Su'aasheennu waxay maanta ka bilaabanaysaa ee dhinaca kafaarada iyo fidyada soonka. Marka waxa weeye, maa xukmu qadaa siyaam an sanawaatin kathiira, muxuu noqonayaa xukunka qallaynta soonka la qallaynayo sanado fara badan? Yajibu cala almuslim, qofka muslimka waxa waajib ku ah an yaqdiya maa faatahu min asiyaam, inuu qallayo wixii ka tegay oo soon ahaa inuu qallayo, waajib bay ku tahay. Lianna hadha daynu llaahi fi dhimmatihi, maxaa yeelay arrinkaasi qallahaas soonkaa ka tegay qallihiisu waa dayn ilaahay isaga madaxiisa uu ku leeyahay, qofkaasaa madaxiisa lagu leeyahay, waana dayn ilaah kugu leeyahay. Waqad qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahayna wuxuu yidhi fadaynu llaahi axaqu an yuqdaa, ilaahay daynta uu leeyahay baa u xaq leh in loo gudo ilaahay. Soonkaas waa wax ilaah kugu addoonsaday, wax ilaahay wax taraya ma aha, laakiin addoonsigii ilaah uu ina ku addoonsaday inaan fulinno ayaa xaq la inoo ku leeyahay. Marka addoonsigaa ilaah kugu addoonsaday oo aadan fulin, xaq baa lagugu leeyahay inaad ilaahay u guddo. Rawaahu Muslim. Waman calayhi siyaamun faa'id, qofkay korkiisa tahay soon tegey, yajibu calayhi qadaa'uhu, waxaa waajib korkiisa ku ah inuu qallayo baa waajib korkiisa ku noqonaysa, maadaama xayan wa qaadiran cala siyaam, inta uu nool yahay soonkana awoodo inuu soonkii qallayo oo la yimaado waajib bay ku noqonaysaa. Fa in maata, hadduu dhinto soonkii oo lagu leeyahay, walxaal calayhi siyaamun, isaga hadduu qofkii hadduu dhinto isagoo soon lagu leeyahay, saama canhu waliyuhu, weligiisii ayaa ka soomaya inshaa hadduu doono, hadduu doono weligiisi baa ka soomayo. Waa li xadiidi rasuulilaahi sal alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu, qofkii geeriyooda isagoo korkiisa soon yahay, ciddii weliga u ahayd ha ka soonto qofkaas. Rawaahu Sheikhaan. Weli weliyihi wuxuu leeyahay, waxa kaloo uu leeyahay qofkii weliga u ahaa, an yadcama canhu miskiinan, qof miskiina inuu quudiyo oo raashin ka bixiyo mud uu siiyo waa 600 oo garaam, bedela siyaami kulli yoom, maalin kasta soonkii lagu lahaa bedelkeed, in markaas qofkii weliga u ahaa qofkaas soonka isagoo lagu leeyahay dhinta qofki weliga ahaa inuu ka bixiyo raashin, inuu ka bixiyo raashinkaas oo bedelka ah soonkii korkiisa ahaa. Su-aasha ku xigta waxay tahay, hal calaa man afdara bicudrin sharciyin ikhraaju lfidya, qofkii korkiisa ma noqonaysaa afuray cudadaar sharciga u afuray inuu fidyada bixiyo, ma lagu yeelanayaa korkiisa ma noqonaysaa? Qofkii cudadaar buu afuray, waa gabadhiio mathalan dhiig bay heshay, way dhashay, ee muxuu ahaa qofkii musaafir buu ahaa, marka sabab sharciya ayuu qofka kani marka horeba u afuray, marka afurkaas uu afuray ma fidyo ma bixinayaa? Idaa kaana alcudru min alacdaari daa'ima,
cudadaarka uu afuray hadduu ka mid yahay cudadaarada joogtada ah, kal maradba weeye mariid qof buka, bimaradin laa yurjaa buruhu minhu, qof buka oo lagu daraynayo buktada tan inuusan ka bogsanayn. Wakal haram waa qof cuubay oo da' gaaray, fatajib calayhi fidyatu, qofkaa fidye in laga fiyo ayaa korkiisa ku waajibaysa, in fidye laga bixiyo ayaa korkiisa ku waajibaysa. Wahiya itcaamu miskiinin can kulli yowmin min alayaami alatii afdarahaa, maalin kasta oo uu afuray waxaa laga bixinayaa qof miskiina ayaa la quudinayaa oo waxaa la siinayaa waxa loo yaqaano mud, ama haddii la yaado dhinaca hadda kilogaraamka loo fiirsho 600 oo garaam, waa nus kiilo iyo 100 garaam. Waamaa in kaana cudur cudadaarku hadduu yahay min alacdaari almuaqata, cudadaarada joogtada ah ee ku meel gaarka, waa cudadaarku meel gaara kal xaydi sida dhiigga caadada, nifaaskii, buqtadii aan joogtada ahayn, fayajibu fii dalika alqadaa laa qayr, qofkaa markaa qallaa lagu yeeranayaa, fidyo bixin maaye, qallaa lagu yeeranayaa, qalle keliya lagu leeyahay, wax kale oo lagu yeeranayaa ma jiro cudadaarka hadduu yahay, sida safarkiiba isaguna la mida iyo waxyaabahaas. su-aasha ku xigta waxay tahay maa xukmu man aftara caamidan wahuwa qaadirun cala siyaam, muxuu xukunkiisu noqonayaa qof afuray u kas buu afuray isagoo soonka kari kara ayuu kas u afuray. Man aftara fii ramadaana biqayri cudrin faqad irtakaba kabiiratan min alkabaa'ir wabaa'a bilithmi alcadiim, qofkii afura bil ramadaan cudadaar la-aan u afura, qofkaas wuxuu koray, wuxuu sameeyey dembi, dembiyada waaweyn ka mida ayuu sameeyey, wuxuu la noqday dembi weyn xagga ilaahay ku weyn. Wa calayhi towbatu walistikfaar, afuriddaas uu cudadaar la-aanta u afuray waxaa korkiisa ilaahay inuu uga toobad keeno, dembi dhaafna weydiisto. Wa imsaaku baqiyati alyowm, maalinka inta ka harsana, inta ka hartay maalinkana uu afaysto. Waqad laahu hada alyowm, yowmkaasna uu qalleeyo. Waqad fawata calaa nafsihi, naftiisa wuxuu ka tagsiiyey oo iswaasiiyey ajran cadiiman, ajri weyn ayuu isdhaafiyey oo ka tegey, oo laa yukaafiuhu sawmu dahri naafila, uusan xataa gudi karin sanad dhan soonkiis oo sunna ayuusan ka gudi karin. Liana alfariidata, waajibka, laa tucaadiluha naafila, shayga waajibka ah marnaba wax sunna ahi uma beegtoomi karaan, uma dhigmi karaan. Wa in kaana ifdaaruhu, afuridiisu hadday ahayd bisababi jimaac, sabab galmo, waxuu ku afuray sabab galmo, fa calayhi waxaa korkiisa maca alqadaa qallahii maalinka waxa uu helinaya kafaaratu sawmi shahrayni mutataabicayn, laba bilood oo xiriir ah oo aan maalin u dhaxayn inuu soomo. Qofkaasi hadduu waxa uu ku afuray uu yahay dhinac galmo, waxaa korkiisa maalinkii oo qalliheeda lagu yeesho iyo kafaaro laba bilood oo soona oo xiriir ah. Fa in cajaza, hadduu kari waayena atcama 60 miskiina, wuxuu quudinayaa 60 miskiin ayuu quudinayaa qofkaasi hadduu kari waayo labadii bilood soonkoodii xiriirka ahaa. Maa xukmu man maata wa calayhi siyaam, muxuu noqonayaa xukunkiisu qofkii geeriyooday isagoo soon lagu leeyahay? Man maata, qofkii dhinta qabla tamakunihi min alqadaa, intuusan awood u yeelan soonkii ka tegey, intuusan qallihiisa awoodin ayuu dhintay qofkaasi. Kaman istamara cudruhu, cudadaarka awalba uu u afuray ayaa sii jiray xataa maata ilaa uu ka geeriyooday. Falaa qadaa'a walaa fidyata walaa ifma calayhi, qofkaa dembi korkiisa maaha, fidye laguma leh, qallana laguma leh. Maxaa yeelay awalba isagoo sakaraada, sakaraadkii ayaa soonkaasi kaga tegey. Markaa xanuunkii bishii hadday dhammaatay, tii ku xigtay ma aysan ma bogsan oo ma caafimaadin ilaa uu ka dhintayba. Marka qofkaas waxa weeye qalle laguma leh, fidyara laguma leh, dembina kolkiisa maaha. Ee weyn maata hadduu dhinto bacda tamakuni, isagoo awood kale oo soomi kare, muddo kadib uu dhintay. Wajaba tadaarukuhu maa faatahu, waxaa waajib ku noqonaysa inuu soo haleeshado
وحي كتغي انو لا يمادو، وذلك بان يخرج وان لغبيو من تركته حوله كدنتي عن كل يوم من مالك الى اركو او كتغتيبا مدو دعام مد عنا وين لغبيو مالين ولبا هدي صدن بريكتغي صدن كابري مالين ولبا وحا لغبينيا مد با لبينيا مالين ولبا 600 او غرام راشنه ايا لبينيا. والحديث حديث كي نبيك من مات وعليه صيام قفكي غيريو ده سغو صوم لغولي ياي صوم شهر بل صوم كي لغولي ياي فليطعم عنه مكان كل فليطعم عنه مكان كل يوم مسكينا مالين كسته يوم كسته بوس كي دي وحا لبحينا يا راشين قوار مالين بالغ قفك قف بالغ قودين يا مالين كسته وكتغي وحا لقودين يا قف مسكينا ayaa la quudinayaa oo booskii soonka la gelinayaa. Rawaahu Tirmidhi. Wayajuzu liwaliyihi, waxa kale oo qofka weliga oo ah u banaan an yasuuma canhu, inuu ka soomana qofkii waa heli karaa. Waa liqowlihi sallallahu alayhi wasallam, nabigu yidhi man maata wa calayhi siyaam, qofkii geeriyooda isagoo soon korkiisa yahay saama canhu waliyuhu, weligiisu ha ka sooma. Rawaahu Shaykhaan. Wa fii riwaayatin, waxay qabtay inshaa hadduu doono. Faculima, waxaa la ogaaday min dalika إن شاء الله أما الإطعام عنه جائز وصيام جائز إن راشن لغا بيو إلي بنان تاي إن لغا صومان إلي بنان تاي. هل يشترض سؤال شكرا وعيتا هل يشترض التتابع بالقضاء قال ليه خفك أو سوما سيدي سون بش رمضان وكاني محيرين يا ومسكوح حجير يا ما سيو كلا سعسو يا الأفضل في القضاء التتابع سيدي واناكسن وفلق بدنيا qallaha waxa weeye inuu xiriiriyo qofku in kaana siyaamu soomka hadduu yahay qad faata bicudri mid cudadaar kaga tegey hadduu cudadaar kaga tegey qofa kan inuu xiriiriyo ayaa wanaagsan. Ee wain faata siyaamu bilaa cudrin cudadaar la-aan buu awalba soona kanu kaga tegey. Fatataabucu waajibun waajib bay ku noqonaysaa inuu xiriiriyo soonkaa ka tegey. Lianna alqadaa qallaha fii haadihi alxaal xaaladda cudadaar la-aanta ah qofka ee waajibku kaga tegey calal fawri buu ahaanayaa gudashada uu waajibka gudanayo deg deg bay ahaanaysaa. Mar haddii la yidhi soomkaas cudadaar la-aanta kaaga tegey gudashadiisu waxay noqonaysaa deg deg, haddee inaad xiriirinayso ayaa meeshaas fuqahadu ay ka qaadatay waxay noqonaysaa xiriirkeedu waajib buu ku noqonayaa. حير إلى أن القضاء في هذا الحال على الفور والتفريق إن لك لجيجيو مع الملود حيسيو يغل بالفورية وحي وحود ميسا فور فور كي دك دكي أي وحود ميسا يو ماشي اللي يري تتابع وين ودك دك نغو اسكو حيرين انتو وين دك دك نغوتو أي ماشي كب حيسا تا أي وحود ميسا تفريقو مع الملود حيسيو. ومع ذلك سيداس او جرتها لو فرغ هدو كرجيو ايام القضاء قال لها مال ميسي كفاه ذلك واجب كي وغدريا لكن هدا سيدي وراك سنيد اما واجب كواحد بوكتغي لكن سونكاس قال لي هيسي وكفليا وكبحيا لكنه يكون آثما وحن غنيا قفتا بابي واللي خلاله وحور دمي ماشي كدمر بشرط الفورية والتطابع حريرنتي هي دقدقي شردقي أها أيو ماشا كساريو انتا أيو نغنيا قفكو كن نغنيا ميد دنباب دنبكو قاي. سؤاشا كوعي تواعي تاي هل يومسي كسائر اليوم من أفطر في صوم النذر أو القضاء ما أفايسانا يا قفكا هدو قفكو أفروه صوم النذر أما قلاء هدوبة أفر وما أنت صن إلهي بلن وقول كل شيء إنا صن توبة صن منتهي أما متق الله بعد صن منتهي مركا هو أفر يقفك نوع أسها حتى ما مركا هدو أفر ما عليك أنت كهرتي ما في سنة يا سيدي ما عليك رمضان توكل حرمة دي لو إلى لنا يوكل مسه واسكوا ضر يا أنت دي سيا بتانكيس من سام النذر نذر قفك صومة نذر كوحوي waa waxaad ilaah ballan kula gashay
أو قضاء أما قلت بوصوم قفكي يحرم عليه هرت حرام وحكاه أن يفطر إنه أفر إلا لعذر شرعي هدي أوسن عذر دار شرعي هايسن قفكاسي إنه أفر حرام بكن غنسه فلو أفطر هدو أفر سوى عذر دار هايسن قال له صومنا قال له سوى وحد دار هايسن أيو إسك أفري أثما قفكاسي هو دبابي يا هرت دبي بوكونا أيا ولا يجب واجب سيكون نغن ميس عليه إمساك بقية اليوم مالك انت كارتن انو هبا الله اس او افري او افري هبا كدنبال لكن لورن مايو مالك انت كارسن اودن حدنا افيسو لورن مايو لان الامساك افيسو احترام لشهر رمضان وي حرمين تل حرمين ايو او لقدرين ايو بشهر رمضان وي فقط لا غير بلا كلمه لها لكن وبشهر رمضان كليه وحال لقلينيا حروح إيه إمس إلا سمين أيوه لقو سمين أيوه واحد اللي يلا هذا أفايسك واحد لقو سمين أيوه وحرم هذا بشهر رمضان أو كليه بلا كلام يا سهاش كوي تاوي من تربص بصوم قضاين هل له قطعه قفكي هدو قلق جدقله قلق صوم كيسو جدقله من هري كرا أود مولي ياي إنه كلا جرجره كلا جويو من تربص بصوم قضاين قال له صوم كي قفكي قد قال حرم عليه قطعه انو كلا جرو وحرام فلو قطعه ودو كو كلا غويو انا شن يا ودو قلا با لو قولها ما انت وريسا صوت ان شنتا كلا غويسو و صوم كيد هو حرام اي فلو قطعه ودو كو كلا غويو لغير عذر عذر لان فقد ثم ودنبابي ويبقى وحنا باقي كون نغنيس عليه قضاء قضاء رمضان رمضان قال له هذه هو باقي بكون نغنيا متعلقا في ذمتي اسقوا سركة اي سركة اصولا تهي وصرق الله اس لقول اي هاي كرك ماذا اسا لقول اي هاي ايو قال له باقي بكون نغنيا قال له رمضان باقي بيكون نغنيسا ماذا اسا باقي بكون نغنيسا هل يصاب من امر بال من امر بالامساك وهل يعتبر في صوم شرعي قفكي وحال الامر وعليها افيستو قفكا مركا افيست شدو او افيستو ما لغا ابال مرن يا حق الهي اجر يا ثواب مكيريا وهل يعتبر في صوم شرعي ما سلو اركيا افيسو انو صوم شرعي يهي من وجب عليه الامساك قفكي كو واجبته انو افيستو او فامسك مركا افخرته يثاب على طاعتي أضعيدا أمرك إله أوقاتي وبالإمساك أفيس شدا أجري بكيه ليهورت دي مر اللي يرواجي بيكوتا إنو أفيستو مالك إنت كهرسن رمضان أوس أفيستا بأعداس والغا أبال مرينيا لأن الواجب يثاب فاعله محايا لي شيغا واجب كأه قفكو هدو صميو إلهي واكا والمريا لكن لا تنطبق عليه بقية أحكام الصيام لكن صوم كأحكام تيسي كلي انت كأحكامها أو صوم كلها مركا ميشا الله أرن ما يوحي صوم لها أو دن أيا ميشا إيمان إياه أو يغانا لغا ربا إنو يارو أفايسا شدا وحي آن هين أو كلي أحكامتها يعني سمين ما يوهي أو كفل ميسو فلا يقره له سواكو بعد الزوال زوال ككدب حاضيان لوران مايو ولا تعجيل الفدر افركا ددجر لوران مايو ولا غيرها من الاحكام هي احكامتي كلا ودن او صوم كلها مدنا وح كما خصيان افيسش كليا انو وحي وحافرين اي كليا افك كحرتو ام با لغا رواي وحي سا كلا ودن كفر ميسو او لغا مرهو سؤال شكو عكتا وحي تاهي هل تستأذن المرأة زوجها في صوم القضاء صوم كقلها gabadhu hadday soomayso ninkeeda amar ma weydiisanaysaa amar ma ka rabtaa haweenidu ninkeeda soomkii qallaha calal mar'a haweenida waxaa korkeeda an tastaadina zawjaha ninkeeda inay idan u weydiisato fii soomil qadaay soomka qallaha ah waase maadaama waqtul qadaay waasaa haddii waqtiga qalluhu uu waqti dheer yahay oo masalan waqti badan bay haysataa waqti badan ayay haysataa k
kasoo qaad laba maalmood baa lagu leeyahay, dhowr bilood baa soonqaadkii kale kaxiga. Marka markaas oo kale waxa weeye waxaa korkeeda inay ninkeeda u weydiisato war berri qallaan soomaya, ama in daaqa waqtu lqadaay hadduu soo ciriiri soo noqdo waqtigii qallaha ayaa ciriiri ku soo ah, oo bishii ramadaan baa soo dhow, ama waxayba ka baqaysaa in xilligii dhiigga iyo ku yimaadaho dhiiggiiyo ramadaantiina markaa ay usoo galaan iyadoon soonin. Markii haddii waqtigii qalluhu uu ciriiri ku yahay, kaan baqiya min shacbaan, shacbaan baa waxaa ka harsan maa yakfi lilqadaay faqad, in qallaha ku filan keliya baa shacbaan ka harsan. Shan maalmood baa lagu leeyahayo, shantii maalmood baa shacbaanba ka harsan. Falaa tastadinuu, markaa cidna idin u weydiisan mayso, bal tasuumu way soomaysaa, lianna amra allaahi tacaala muqadaman calaa rida zowj, maxaa yeele amarka ilaahay ayaa laga hormarinayaa raali noqoshada ama ridaha zowjka waxaa laga hormarinayaa tan ilaahay iyo amarkiisa. Maa miqdaaru idcaami lmiskiini fi lfidyati waalkafaaraat, waxa la siinayo muxuu yahay? su-aashu waxay tahay muxuu intee la eg yahay waxa miskiinka lagu quudinayo fidyada iyo kafaarada, waxaa la siinayo intee buu la yeela? maanto dhan waxaan leyn lahaa miskiinkii baa mud la siinayaa ee fidyadii waxaasaa lagu bixinayaa, marka waxa la bixinayo intee buu leeyahay? idcaamu lmiskiin, miskiinka waxaa lagu quudinayaa 600 garaam, 600 garaam ayaa la siinayaa maalinkii, 600 garaam buu leeyahay, oo min alqumxi aw iruzi, ama bariis ah, ama muxuu ahaa sareen ah, ama haruur ah, ama galley ah, raashinka baal kale un. wayajuusu, waxaa banaan ikhraaju qiimati cinda alxanafiya, xanafiyadu waxay leeyihiin xataa qiimihii mudkaa qiimihiisi waa la siinayaayo. sidaasna haddee waxa bihi tuftaa daa'iratu liftaai alcaam, waxaa waaxda wax sheegidda guud saasay fidyoodeenoo xanafiyada hadee madhabka xanafiga qofka haysta qiimaheedii oo lacaga buu bixin karaa bay leeyihiin. calaa man tajibu fidyatu soom, soomka fidyadiisu yay korkiisa noqonaysaa, ku waajibaysaa fidyaalii hala bixiye yay noqonaysaa korkiisa. alfidyatu tajibu calaa man laa yastadiicu soom, fidyada waxaa laga bixinayaa oo korkiisa ay noqonaysaa qofkii aan soomka awood karin, laa filxaal walaa filmustaqbal, waa qof aan xilliga markaa la joogo iyo kan soo socda midna aan soonka kari karin oo awood karin, qofkaa fidyaa laga bixinayaa. mithla shaykhi lharm, odagii facoobay, walmar'ati lmusina, haweenaydii da' gaartay, walmariidi maradan laa yujaa bur'uhu, bukaan bugtadiisa aan la rajaynayn inuu ka bogsado, intaasoo dhan fidyaa laga bixinayaa. wa tajibu lfidyatu, fidyadu waxay ku waajibtaa fii tariikati man maata, qofka dhintay xoolaha uu ka dhintay, qofka geeriyooday xoolaha uu ka tegey ayaa fidyada laga bixinayaa. walxaal fii dhimatii sawmun waajib, isagoo soom ku waajib ah lagu leeyahay qofka hadduu dhinto, waxaa xoolihiisa ayaa uu ka dhintay ayaa laga bixinayaa. wa tajibu, waxaa waajib ku ah cala almar'ati alxaamil, haweenayda uurka leh, walmurdici, iyo tan nuujinaysa, idaa afdarataa hadday afuraan, khawfan, wa tajibu, waxay ku waajibtaa fidyadu cala almar'ati alxaamil, haweenada uurka leh, walmurdici, iyo tan nuujinaysaba, idaa afdarataa markay u afuraan, khawfan cala aljaniin, ilmaha yar oo uurjiifka ah oo ay uurkeeda ku jira, amba ay nuuji awil waled, ama ilmaha ay nuujinayso markay u baqaan, way afurayaan, fidyaana hadhow lagu yeelanayaa. wa tajibu kadalika, saasoo kale waxay ku waajibtaa fidye waxaa lagu yeeshaa calaa man akhara qadaa ramadaan, ramadaan qalaheedii qofkii dib dhigay, xataa dakhala ramadaan alqaabil, ilaa ay usoo gashay ramadaantii kale ee soo socotay ay usoo gashay. idaa kaana takhiiruhu, dibdhiggaasi haddii uu yahay balaa cudrin sharciyin, cudadaar sharci ah la-aantiis, qofkii ramadaanatan ayaa wax ka tageen, ramadaantii kalaa usoo gashay isagoo aan soomin, cudadaarna aan haysan,
marka isagana fidyaa lagu yeelanaya. Marka inta fidyada lagu yeelanayo, dadkii da'da ahaa, kii bukay oo bugtadiisa aan la rajaynayn, haweeneyda nuujinaysa ama uurka leh markay ilmaha u afuraan dartiis, qofka qallan rabadaan dib dhigay oo kii kale ugu soo galay, dadkaas oo dhan fidyo ayaa korkooda noqonaysa, fidyo ayaa korkooda noqonaysa oo lagu yeelanaya. هل على الهرم أو الزمن شيء إذا أخر الفدية على السنة الأولى؟ هاد قفا كان عد كان نقضي أما بوكا كوركي سما نقريان يعني هاد دي فدية دي سنة كي هورا أوسكت دي قف كي فعوي وقف عده وأصوان كاري كارين أما قف جرن وجرن دي سأن كبوكس اللي يعني على يعني الرجال إنه كبوكس marka fidyadii sanadkii hore ay bixin lahaayeen ayaa ku baaqatay oo sanadkii labaad uu soo gashay. Marka korkiisa fidyo ma noqonaysa. Alharam wa sheekhu lkabiir aladi laa yaqdiru cala siyaam, qofkan facoobay odayga duqa ah kaas oo aan awood karin soomka, talzumuhu fidyatu idcaami miskiinin can kulli yowmin, waxaa kor ku waajibaya fidyo cunto qof miskiina maalin walba oo uu soonkaasi dhaafay. Waxaa laga rabaa in laga bixiyo fidya qof miskiina wuxuu cuni lahaa. Falow akharaha, marka hadduu taa dib dhigo, ani sanadkii ula sanadkii hore tii lagu lahaa buu dib dhigay, lam talzamhu fidyatun ra, fidya kala kaaga waajibaysa la oran maayo. Sidii qofkii soonkiisa isagoo awood kala dib dhigay, sanad kasta oo qofkaas soomani soonku ka tegey qallaha uu dib dhigo oo sanad kale ugu soo galo oo sanad labaad ugu soo galo, soonkii qalluhu waa soonkiisi waa hal maalina, laakiin sanadkii usoo galaba fidye kale dul fuulaysa. Marka kuwa kan iyaga dadkan facooday iyo kuwa kan buka iyo haddii fidyadii sanadkii hore oo lagu leeyahay sanad dambe ugu soo galo, wax kaga waajibaya ma jiraan. Bikhilaafin, waxaa ka duwan man akhara qadaa ramadaan, ramadaan qalleeda qofkii dib dhiga bigayri cudrin cudaar la-aan xataa dakhala ramadaan akhar ilaa ramadaanti kale usoo gashay, fahada talzumuhu, kaa waxa ku laazimaysa fidyatu takhiir, dib dhiga qallaha uu dib dhigay fidyadiisii ayaa ku waajibaysa, korkiisa noqonaysa. Hal yajuzu lilkabiir alharam aw alxaamil aw almariid aladi laa yujaabiruhu taqdiim alfidyata cala ramadaan, qofa kan da'daa uu weynaaday iyo islaanta uurka leh, qofa kan buka oo aan la rajaynayn inuu bugsanayo, fidyadooda ma ka hormarin karaan ramadaanta? Ma ka hormarin karaan fidyadii? Ma horumarin karaan? Laa yajuzu lilkabiir lahram aw ilxaamil aw ilmariid aladi laa yujaabiruhu taqdiimu lfidyati calaa ramadaan, ma banaana qofa kan weyn oo cadka ah ama uurreyda ama qofa kan mariifka ah oo aan la quudaraynayn inuu bogsado, inay fidyadii ka hormariyaan bisha ramadaan sii bixiyaan. Bal yajuuzu, waxaa u banaan taqdiimu fidyati yowmayni fa akthara, laba maalmood iyo wax ka badan. Laa yajuuzu, uma banaana taqdiimu fidyati yowmayni iyo fa akthara, laba maalmood fidyadoodii inuu hormariyo uma banaana iyo wax ka badan, laba maalmood iyo wax ka badan toona. Idi lfidyatu badalu sawm, fidyadu waxay bedel ka tahay soomkii maalinkaa lagu lahaa. Wa sawmu lam yajib bacdu, welina soomkii ma waajibin. Marka soomkii se uga hormarin kartaa soomkii, ilaa soomkii kugu ma waajibin. Maantaa waajibtay, subaxdeeda waad bixin kartaa. Idaay ma waajibin soomka, weli ma waajibin. Wayajuusu, waxaa u banaan taqdiimu lfidyati, fidyada inuu horomariyo liyowmin waaxidin faqad, hal maalin oo keliya. Qiyaasa inagoo qiyaas qaadanayna calaa taqdiimi zakaati, zakada horumarinteeda licaamin waaxid faqad, hal sano baa zakada la hormarin karaa. Hal yajuusu sarfu amdaadin min alfidyati ilaa shaksin waaxid, mudadkaa la bixinayo oo fidyada lagu bixinayo hal qof oo keli ah
ما لا سين كرا قف كريه ما لو ايلي كرا او ما لو خاسيري كرا يجوز صرف امداد من الفديه في يدي مدة كم القيمة كم مدة في يدي اما انت مدو لو قول يا هي واتسين كرتا الى شخص واحد هل قف وكليه لان كل يوم عباده مستقله هاي المال والبه عبادة قونية لقولي إن شاء الله يكعب سيسي برينا واسين كرتا إساقي ما دام ومسكين يعي مطيستي. هل يجوز صرف المدة إلى شخصين لا وقف من لو ذاتين كرا هل مد أوكلية لا وقف من لو ران كرا واحد كان حي هل كان مد أوكلية لا يجوز صرف المدة إلى شخصين هل مد لا وقف إن لو وضع السيو لو وضع إله ما بنانا لأنه لا يعد إطعاما كاملا حيالي لما أران كرو مركا واقودين لما يستيران لا أي منهم أميد كواليبا هل مد لح بغول وقرام لما أقف حتى وحبا موضة تاري كرتوه وحي يديك على غايب سنان يعني قودين ميد كي والبا لما أران كرو ميد والبا وحاس قودين بيو النقدين لما أران كرو عشر كينينا انت أيام كسوة قبقبين إنا وإلى اللقاء والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.